roobkan horta waa imaanaa mar walba. Dhibaatada uu keeni karo in mar hore laga fikiriya xilliga inta roobka la gaarin la raadiyo xalki. Hadda ani xamar weynaan ka imada kobayga fiir wixii ku yaal waxay naqatay saxarada iyo waxa wada ganma iyo eeyi subar hor jiifay waxay dhamaan isku qasmay. Dowladda hoose meeqa tilaabo u jirtaa kawaanka xamar weyne sakaa qabsay markaa la wareegaysa caafimaadka wasaaradda caafimaadku inay ka hadashay ahayd waaxda faydhowrka dowladda hoose inay ka hadasho dowladda hoose marka oo derbigeeda meel u muuqata ay sidaas tahay oo saka aad qabsanaysa mas-uuliyad darra ka muuqata meeshaas ma aha inaan dowladda hoose ama shaqsi jooga aan dhaliilahay laakiin dad waajibka ay ku leeyihin dadka xamarweyne jooga hadda igay ku dhex taalaa guddoomiyaha degmadaas inay organise gareeyaan marka hore waxaad in la qorsheeyo saan biyo u fadhiisan lahayn meeshaan magaalada bulaacada ay lahayd biyaha qaado oo badda geeyo waa daboolmeen sidii loo qodi lahay kuwa cusub in la sameeyo intaba la iskuma dhibin ninkaa madaxdaana baawar bullet proof oo ku socda hal jidoo koro maraaba jidkiisana waa loo nadiifiyaa say ilata laakiin dhinacyada kale magaalada mas-uuliyad darraa ka buuqanaysa inaan xilleyska saarin dadkan caafimaadkooda iyo bilicda magaalada ee wax u dhimaya waa tegi kartaa kawaanka xamar weyne oo hore afartiisa dhinac mar waxa yaal adaa yaabi doontid titalaabsiad ku jira maantan kagabood marna inta mar weysaa surwaalka laabanaa iska dhex qaada adoo nijaasta ujeedo xaafada kaloo badanna waa la mid iyada keliya maa dadku xuquuqda ay leeyihiin ha weydiistaano mas-uuliyiintooda mas-uuliyiintuna xil heyska saaraano waa ilaahay hortiisay ku dhaarteen dadkay ka qaadaan dakhliga dakhliga aada ka qaada hadduu dabooli waayo waa dadku waa ka wada tasho karaan laakiin dakhli nadaafadda ku filan xamar waa ka jira hadda roobka xagaagan waa joogta u duwaya jidadkana waa go-een nadaafad darrana waa jirtaa oo meel la maro male oo dadka lugla kuma mari kartid gaadiidna kuma mari kartid waxaa lagu sii nalo kuu sii daray baryahan baan lix saac kadib mooto ma socon kartaa la saaray bajaajka lix saac kadib socomo karaa la yidhi waxyaabaha ugu badan ee magaalada fududeeyo inta badan shacabku isticmaala waa bajaajka iyagaa shifti qola maalin shaqaysaa qola habeenay shaqaysaa bajaajyo waa jiraan tuuga gacan siiyo laakiin boqolkiiba hal xataa ma dhabo intaas darteed in wixii o dhan loo xayiro waa dhibaato jirto lix saac kadib waxay caawiyaan tuugadan oo moobeelada dhacdo horta moobeel waxaa la dhaca maala cadeey magaalada badanaana waxaa la dhacaa laba saac ilaa afar saac ilaa shan saac bajaajku waa socda haddii lagu dhicilaa waa diyaar lix saac kadib qofka socda asaaba tuuga tuug kale loo helaa wax socda waa inihin lix saac kadib haddana ka soo qaad lix saac habeennimaa la gala toddoba saac anaka guryaha baabuur nooma taal islaantii afoolatay qofaa xanuun kusoo booday bajaaj ma haysatid taksigan oo maxaa la dhahay dhaweey maa la yidhaha qaali waaya haddii asiga loo danayahay ma ogi waxaa laga yaba asiga lafsiyoona ku imaan kara laakiin bajaajtan luuqastay gelaysa dadkaas islaanu ka foolatay ama xanuun qof kusoo booday ee la yidhi bajaaj ma socon kariyo gaadiidna u guriga u aalin muxuu sameynaa in laga fikiro qofka alternativeka markaa lix saac kadib qof socdaa iskeer magaalada iyada dakhligii oo dowladda ay ka heleed xataa cashuur haddii saacado badan ay shaqeeyan ile batrool badan ay cunayaan dhinacaas dad complicated ku tahay inay dhaqso u fahminaa laga yaabaa dhinaca nabadgelyada bajaajoo dhan dambiilo maaha sebri tuuga dadka o dhan tuuga maala haddii halnin waxaa xaafada dhan qof socon karta wala hala xino toban bajaaj waxaa laga yaabaa in labaatan soddon bajaaj ay gacan siiyaan ama ay tuugaba yihiin laakiin inta kale tuuga booda ah saacadahi oo dambo oo dhibaatada imaan kartayna oo saacadii libaraha ahay oo lix saac ka dambeeyey oo tuug maana qof kale ayna socon oo dadka dhibanaay dhibkooda xal loo heli lahaa la yidhi waa la joojiyey tuugadana maalintii wax dhacay marka bajaaj maalintii ma joojina haddana cishahay wax dhacaan ma joojina saacada ugu badan marka cishaa waa dadku markay guryahooda u hoyaanaan oo dad doono qulqul ay helayaan laakiin lix saac kadib yay heli jireen tuugadu maya marka ida nafteeda waxaa umalaysaa waa dhici kartaa inaan ku khaldana laakiin ma ila habooneyn bankaas la saaray haddana looma sheegay waqti uu soconaa haddii la yidhaha bil uu soconaa shan iyo toban bir waa in la problemkan waqtiga lagu xalli kara waa inaad sheegtid ilaa anuu ciqaab joogta baa isaga jiraa intaasoo sano lama sheegay waqti marka culaysi badan waa jiraan dadku marka meediina waajibaada ka saaran dadka bulshada dadka horjooga ahna mas-uulaa ka saaran inay dhibka sheegaan keliya maaha xalka iyo dhibka iyagoo isla wado iyo bulshada ilaa kaligood laga dhegeysa waa inay ula hortagaan dadka wax ka qaban lahay haddii kuwaas wax ka qaban waayaan in layska celi waayo marka marka sistemka adaa samaystay maaha wax cirka lagaaga soo dejiyo lagu leeya ilaa ilaa raac hadduu sistemka degmada gobolka qaranka kii wax kuu qaban waayo
هذاك كجر لا أكو قبس كرتا بشارة بشارة مع عميل مدوني سائنات هشوا دمان أذي كده الشركة ده إزجار سين تصمتل أذي جو استعمالها يا موبايل كاجا سيمكار لان هبراع إز ديوان جلين تفضود أذي جيسيم سيادو فرتو أذي جيسيم هدي أذي استعمالها يسو سامسونج وجوهرين تيجال سيتين كموبايل كاجا كديبنا دورو سيمكار مانجا سيدو كلا دورو أد موبايل بلان كويس كان غري كيو آر كود ككو غاركا إكوسو درتاي الشركة ده إزجار سين تصمتل وهو دنبينتي كونفيرم غري همباليو واد كو غوليستي اس ديوان جلينتا اديغ ايسيم اي شركه ده اسغارسين تصمتل سيادو فرتو اديغ ايسيم هدي اد استعماليسو ايفون وغو هورينتي غل سيتينكا موبايل كاغا كديبنا دورو سيليور سيدو كلا دورو اد سيليور بلان كو ادي كيو ار كود كا كو غاركا اه اي كو سو ديرتي شركه ده اسغارسين تصمتل وغو دنبينتي كونفيرم غري همباليو واد كو غوليستي اس ديوان جلينتا اديغ ايسيم فيرا غارا وهرينتي هوبي اناد هيساتو انترنت كهور انت ادن غودغلين هبراعه اس ديوان جلين تفضل اي اديغا اي سيم ما